heesta waxaan nuxurku u yeelaa waa muusiga. Dad waxay jecel yihiin inay dhegaysadaan muusiga. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channel ku soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale laakiin Xasan Cadle. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysay soo booqatay channelkan ee ku qoran tahay Xasan Cadle ama uu ku soo gaaray muuqaalkan, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe iska saartid haddii uusan subscribe ku saarin. Haddii aad horey subscribe u saarateen, please iska laagaray. Muuqaalkan maanta aan doonayo inaan ka hadlo waa muuqaal aad iyo aad iyo aad cajiib ah. Maanta waxaan doonayaa inaan reaction ka bixiyo heesta Maslax Mideeye iyo walaalkeen ay soo wada qaadeen Sharma Boy bila muusig waay. Wax muusiga ma wadato, wax muusiga ma ku arki doontiin. Heesta waxaan nuxurku u yeelaa waa muusiga. Dad waxay jecel yihiin inay dhegaysadaan muusiga, dadna waxay jecel yihiin inay dhegaysadaan erayada. Laakiin maantadan aan joogno, badanaa dadka way hadlaan ma heesaan, bal aynu isla daawno walaalkeen Maslax iyo heesta Sharma Boy. Saan bay u bilaabanaysaa heestu waa bilaa muusig, wax muusiga ma wadato. Inoo bilow. Maslax iskalala Sharma Mireya Somali boys. The one and only waa wataa Sharma Boy. War nimankan caadi maahan, nimankan caadi maahan, because waxa markaa adiga samaysanaysid iyo markii qof uu kuu soo sameeyo oo lagu dhaho qaad wariyaa codkaas isla lahaw xoogoo. Laakiin sanadkan fanaanba ma jire. Shuba san waaye anigu intaan ka baxay caruuriyaa iga celi waa kaas
هدانا دادك حريت صوفة سحن اون دهن هيسا حاي فرتاني مقعيق بحسن كبدل هدا سيدان كوشيس عطين سومالي سومالي سنة هدا كوشيس عطين او وحان اداف ويسين او دودين بلان واي دادك حريت كجوغ حريت مقالا لغا صدوبا او حاليها هيسا I'm not sure if you're a good person. I'm not sure if you're a good person. I'm not sure if iyo qofka codkiisa caadiga ah intaas ay ku eegay muqaalka hadaba adiga ayaa jeclaan lahayd fanaankee jeclaan lahayd inaan sidaan amal u soo sameeyo waxaan ka doonayaa inaad commentiga igu reebtid oo aad commentiga igu soo qortid fanaanka aad jeclaan lahayd in muusiga laga soo reebo oo erayada iyo codkiisa halaasiga aad maqashid hadaba hadii ay tahay markii kugu horeysay aad janaalka ku soo gaaro ama aad soo booqato janaalkayga oo aad qortay Xasan Caadle oo muqaladiisa soo fiirisay waxaan ka codsanahay janaalka inaad subscribe shartid sidoo kale intaad muqaalkan la gariisid ugu yaraan 300 oo like la gaarsiiyo muqaalka aad iyo aad u maasantiin waxa idin rajaynayaa horumar iyo baraare